diblomaasi hore oo maraykan ah isla markaana soo noqday safiirkii maraykanka ee bolifiya ayaa waxuu kirtay in uu muddo afartan sana ah kuubo uu ahaa basaas arintan ayaa waxay noqotay mid cajiib ah kadib markii uu maxkamad u ka soo muuqday waxaan kula wadaagayaa sheekada ninkan basaaska afartanka sana ahaa isla markaana safiirka soo noqday ninkan waxaa lagu magacaabaa factor manwel da-diisu waa saddex iyo toddobaatan sano jir waxaa lagu eedeeyey in uu dowladda kooba xogta si qarsoodi a markaasi u ugu gudbin jiray iyadoo ay dabcan markaasi dowladdaasia gacantii ku haysay shuuciyadda tan iyo sanadkii kun sagaal boqol koob iyo siddeetankii waxaana uu markaasi ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka safiirkii hore ee maraykanka ee boloviya manuel ayaa waxa uu bedelay bayaan hore oo markaasi ka soo horjeeday maxkamadda maraykanka waxa uu sheegay khamiistii oo u kirtay dembig ah kadib markii dabcan uu ku adkaystay inuusa markii hore wax dembi ah uusan lahayn maxkamadda ayaa lagu wadaa in ay go-aan kama dambaysa ay ka soo saarto labaiyo tobanka abril kiiskan oo noqday markaasi kiiskii dabcan basaasnimada ee diblomaasiyadda ee ugu sarreeyey ee dhex mara dowladaha maraykanka iyo kuuba oo dabcan in muddo aba ay markaasi soo taagneed xaaladooda ku aadan dhinaca basaasnimada haddaba daawade sidaad u aragto arintan ninkaa dabcan muddada afartanka sane ah isagoo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka xogta la wadaagayey dowladda kuuba isla markaana soo noqday safiirkii maraykanka ee boloviya sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada inoogu reeb adigusa sidaasi ma ku samayn lahayd wadankaaga oo khiyaano intaasi la-eg ma ku samayn lahayd adiga oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaaga ogaysiis ogeyiis waxaa laogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic ischool oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo tayasaro leh korsooyinkaasi waxa ay kala yihiin kow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsada suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scintific subjectis oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba waxay faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta asal academic school oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan mool ama kawac teleefanada iyo imeylada shaashada ku qoran